طبعا قيبتنا قيبت لما دورك وعلى دين عبد المزيد جان كجان عالم كرن وقضبدي ودي ما يدني ده وربحني عرب كوا افرتي بشي مي ولا باتن لما تن يلا بو دوز القيمه اللي بدحنا هذا لك برشيا فلاتي من بوتين اي اللي هلاديه انه دغال رسمي كو دواقي دونا سغالك بشي مي سغالك بشي مي وحا لو يقان فيكتوري دي اما مالنت غوشا با لو يقان غدا هذا لك برشيا وانا مالنت عيدمد الناسين سنه 1945 تي بشي مي سغالكيدي جلبها اي ودغان عيدمد دلك برشيا وحا لا شغي ان اسوغو كفايديسنيا حسكه مالنتاسي او مدحوينه بوتين doonayo inuu halkaas ka ka dhawaaqo dagaal rasmi ah oo lagu qaado dalka Ukraine isagoo goor si horeysay u aqoonsaday hawlgalka halkaas ka dhacay wuxuu ugu yeeray hawlgal gaar ah si kastaba ha noqotee waxaa la sheegay inay tani ka dhigantahay in madaxweynaha dalkaasi Russia uu u yeeri doono ciidamadiisa lagu dhaatay kaydka rasmiga ah kuwaas oo dagaalka gali doona xogyaha difaaca dalka si Britain ninkii leeyahay Ben Wallace ayaa waxa uu sheegay inay tani noqon doonto wuxuu ugu yeeray in kategoriga hanaanka ama habki booski ay ku jirtay dagaalkii hore laga bedelo isla markaana ciidamada ugu badan dalkaasi lagu weeraro si kastaba noqotay hadalada reer galbeedka ayaa iska hor imaanaya iyagoo maalin ka horna sheegay in laga yaabo in maalintaas dagaalka si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu ku joojiyo mid ka mid ah saraakiil magacooda diiday oo Mareykan ayaa sheegay in lagu wareeray Mr Putin rabitaankiisa dhabtaana aad loo ogaan karin dawladda dalka Russia ayaa ka mid ah dawladaha sida weyn sirtooda u ilaaliya ama banaanka isana bixin hadii tii uu dagaal rasmi ah ku dhawaaqo sagaalka bisha ay noqoto in dagaal la ilaamiyo waxay ka dhigantay ayaa leeyahay in dalkaasi loo soo diri karo ugu yaraan ayaa leeyahay 400 oo kun oo askari kuwaas oo ka dhigan inay markaasi dalkaasi ciid la rogi karaan sida ay qabaan xilareyaasha taas sidoo kalena waxay taasi ay raaci doona ayaa leeyahay in gantaalaha noocyada la isticmaalayo la badiyo nooc casriga ah la isticmaalo sidoo kalena la isticmaalo diyaaradaha nooc strategicka duqeya oo isan horey dawladda soo isticmaalin dhanka kale sarkaal isaguna magaciisa diiday waaxda gaashaandhigga Mareykanka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in ilaa deerto ay guul aad u yar ka gaadhay dawladda Ruushku dhinaca bari ee dalkaasi Donbas ilaa iyo haddana aysan burin ama meesha ka saarin dhammaan ciidamadii ay kula dagaalamaysay halkaasi sarkaalkan wuxuu sidoo kale sheegay inay u muuqato in dawladda dalka Ruushka ay riday ilaa deerto ilaa iyo 2,500 gantaal oo nooc loo yaqaano ayuu yiri kuwa wanaagsan kuwaas oo ula jeedo in gantaal casri ah ku jiraan laakiin ilaa deerto dawladda Russia waxay kaliya sheegtay in gantaalaha hypersonic ay 3 jeer kaliya isticmaashay laba kamidana uu dhulgariir ka riday kadib markay sheegeen inuu daandansaday hub dhulka hoostiisa lagu qariyay oo hifaha qaa halka nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca Cabdi Nasiir iyo dalalka Mareeshiya iyo dalka Myanmar dir iyo qir ayay isku noqdeen kadib markii ay dawladda dalka Mareeshiya ku dhawaaqday markii ugu horeysay in la dhiso dawlad loo dhan yahay oo laga dhiso dalka Burma ama Myanmar habsa taqaani waxa arintaas ay ka soo duushay hindiso ay u gudbisay dawladda Malaysia ururka loo yaqaan the Association of Southeast Asia Nations ama ASEAN loo soo gaabiyo taas ay ku tilmaameen in dawlad midnimo qaran dalkaasi loo suubiyo si loogu heshiiyo qir iyo qir dalkaasi ka taagan Malaysia diidan dawladda ayaa wali ka dagaalamaya isla markaana goobaha qaar kood ka dagaalamaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Malaysia Saifuddin Abdullah ayaa waxa uu sheegay in muhiim tahay in laga sameeyo barnaamijkaasi halkaasi laakiin dawladda militaryga ee xoogga ku haysta dalkaasi Burma ayaa ku tilmaantay in arintaasi qadaf tahay isla markaana ay tahay waxa ugu yareen inay kicinayaan kuwa argagixisada ka dagaalamaya halkaasi Malaysia waxay ka mid tahay dalalka sida weyn ay u saameysay qaxoontiga dadka Rohingya oo kumanaan ah kuwaas oo wixii dhagta ka loo daray ee la dilay iyo kuwii la dhaawacay mooyaane intii kale ay u kala dagaagtay dalalka deriska ah ugu sii darnaado dalka Bangladesh oo ku dhawaad 1 milyan oo qof ay u qaxeen halka nagala socotaan wararka uu calaamad Cabdi Nasiir daawashay qiimaha Trebelk ayaduna koox ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee dalka Britain ayaa garoonkooda ay ku ciyaaraan waxay u fasaxeen dadka muslimiinta inay ku dabaaldegaan oo ku tukadaan arrintan ayaa waxay noqotay talaabadii ugu horeysay koox ciyaar samaysa oo ka mid ah kooxaha ciyaaraha ay ka jira dalkaasi Britain iyo kuwa kale dunida ay ugu fasaxdo dadka muslimiinta in ay ku tukadaan kooxda halkaas kooxda Blackburn Rovers loo yaqaano ayaa waxay u muuqatay inay garoonka u hubiyeen maalintaas inay dadka muslimiinta ay ku ciidaan garhan garoonka loo yaqaano Ewood Park markaasi sida weyn muslimiintu ay isku soo baxeen kooxda ayaa waxa ay halkaas ku diyaariyeen qaabka ay muslimiintu ugu tukadaan iyo alaabo la xiriira mid ka mid ah dadka muslimiinta waxa la ayaa ku tilmaamay inay tani muujisay wuxuu ugu yeeray inay dadku isku nool yihiin iyo inay sidoo kale ay yihiin hal magaalo oo wada nool taasoo ku tilmaamay in ay muhiimad gaar ah ay siinayso ayuuri dadka muslimiinta ee halkaas salaada ku muslimiinta ayaa bari ugu dambeeyay dhan waxay soo jeedinayeen dadyowga caalamka kadib markii la sheegay cibaadada muslimiintu ay sameeyaan ay badankooda ku jirto caafimaad iyo sidoo kale xiriirinta oo dad badan ay jeclaanayeen buugag badan iyo sidoo kale warbaahin badan ayaa ku mashquulsan inkastoo muslimiinta xumaantooda iyo waliba in kooxaha muslimiinta kaliya ay wax geysta gaar loo eryo laguna tilmaamay inay argixisan yihiin bedel kale iska indha tiro kooxaha kale ee argixisada ee ayagu dadka laaya dalalka kale iyo diimaha kale ka jira haddana waxaa la sheegay inay
barbar socoto dad badan oo baaritaan ku sameynaya waxyaalaha diinta islaamka laga soo gaaray ama ay sheegtay waxa kamid ah cimilada isbedelaysa waxyaalaha ay badda uu quraanku ka sheegay iyo sidoo kale caafimaadka ku jira bisha barakeysan ee ramadaan iyo soonka oo dad badan loo ogaaday xitaa in ay muslimiinta la soomaan qaar kood kuwaas oo muslim ahayn oo doonaya in ay caafimaad kale raadiyaan halka aad kala socotaan wararka waxa la dhinaca dadka sida caalamka dhan dunida wararka ugu dambeeyay gaanka gaar oo yaan dawashna qiimaha leh ee haatan aan fiirino dalka liira iran waxa la aaminsan yahay in heshiiskii nuclearka la doonayay in dib loo badbaadiyo uu qarka u saaran yahay inuu dhinto oo baqtiyo sidaas waxaa sheegay sarkaal mareykana iyo weliba saraakiil kale oo dhammaantood magacooda diiday oo reer yurub saraakiishan ayaa sheegay in inkastoo la isku dayay in dib loo soo baqti afuufo heshiiskii JCPOA haddana la kari la'yahay arrintana waxaa uga sii daray markii shuruud cusub ay dowladda dalkaas ruushiya ay madaxa kaga sii dhufatay waxaana lagu tilmaamay in dowladda dalka ruushiya ay sheegtay in haddii aan heshiiska marka horeysaba lagu soo darin in liiska argagixisada laga saarayo ciidamada lagu dhaato ee dalkaasi iran ee wadadada ay xukumaan ee alqudus inaysan qayb ka noqon doonin taasoo iran markii horeba ay dalbanaysay dhanka kale dowladda dalkaasi maraykanka ayaa aaminsaneyd in heshiiska uu noqon doono mid guul laga gaaro si kastaba ha noqotee sarkaalkan ayaa waxa uu yidhi arrintan waxay ka dhigantahay ayuu yidhi iyada oo uu marayo heer ayuu yidhi heshiiskaasi qof ayuu yidhi xanuunsanayay oo ay ku xidhneed faleembo oo faleembadii kadibna laga soo saaray taasoo uu sheegay inay waxa laga fili karaa kaliya ay tahay in aysan jirin wax horay loogu sii soco karo arrintan waxay ka dhigantahay ayaa layidhi in ay reer galbeedku xataa ay ku guuldaraysteen dadaaladoodii ugu dambeeyey keliya ahaa in ay iran ku qanciyaan inaysan bacramin amaysan kor u qaadin hubkeeda nugyaarka taasoo jirta ayaa dhanka kalena dowladda iran wasiirkeeda wasaaradda batroolku waxa uu joogaa magaalada caracas ee xarunta venezuela halkaas uu ku arkay madaxda dalkaasi ugu horreeya madaxweyne nicolas maduro oo isagu dowladda maraykanka cunaaqbatayn saartay sidoo kalena wuxuu la kulmay dhiggiisa dalkaasi ee arrimaha shidaalka u qaabilsan wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi jafeed owji waxa uu sheegay in labada dal ay yihiin laba dal oo saaxiiba qor qoraala oo maduro bartiisa twitterka uu ku qoray wuxuu ugu yeedhay wuxuu yidhi jamhuuriyadda walaasheen ee islaamiga ah wuxuu ku tilmaamay in ay dalkan ay dadaal aada xoogan iyo abaal ku jirto venezuela markii la saaray cunaqabateynta iran waxay u dirtay shidaal aada raqiis u ah isla markaana maraakiib ayay halkaasii marisa maraykanka oo mar isku dayay inuu horgooyo oo uu joojiyana waxay uga digtay in iyaguna maraakiib maraykanku leeyahay soo qoofala doonaan dhiggiisa dalkaasi taariq al cizami oo isaguna ka mid a dadka maraykanka uu doondoonayo wasiirka wasaaradda arrimaha batroolka ee dalkaasi venezuela ayaa isaguna kulanka qayb ka ahaa isagoo sheegay inuu yahay mid ka mid a wuxuu ugu yeedhay kulamadii ugu wanaagsanaa ee uu cid la yeesho qaybta saddexaad dabasheena qiimaha leh